sheekadii fanaanada caanka ah ee farxiyafiska ayaa dhinac kale isku badashay waxaa markaasi baraha bulshada caawa si aada loo hadal hayaa muuqaal uu markaasi mubaarak oktoobar fanaankii ay wada joogeen farxiyafiska uu la duubay fanaanad kale oo soomaaliyeed taasi oo damacan ka muuqataya in ay lamaano yihiin qaab dhaqankooda markaad si aada u fiidhiso wuxuu markaasi ugu yeerayay asmasaban ee fanaanada lagu magacaabo ay muuqaalka ku wada jiraan ayna u muuqdaan inay yihiin dad lamaanaah ee dabcan erayo ay iskugu yeeraan dadka lamaanaha ee nolosha wadaagay muuqaalkaasi ayaa acaaway muuqaalka ugu hadal haynta badan ee baraha bulshada soomaalida aada baa layskula dhexmarayaa iyadoona markaasi siyaabo kala duwan looga aragti dhiibanayo mukhtaar ayaa markaasi dabcan u muuqdaa inuu kadiga ragtoy jaceelkii iyo noloshii uu la wadaagayay fanaanada ee caanka ah ee farxiyafiska oo markaasi dabcan laisku ogaa intii la ogaana ay ahaayeen dad lamaanaah oo wada joogo dhowaan ayay ahayd markii ay soo shaabaxday arrinta farxiyafiska iyo mukhtaar oktoobar oo la sheegay in farxiyo ay ku xanuunsan tahay magaalada hargeysoay wada degnaayeen iyadaiyo madabcan mubaarag oktoobar oo markaasi ah fanaanka ay nolosha la wadaagaysay farxiyo ka mare oo markaasi iyadana ah fanaanada caanka ah geyiga soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegtay in farxiyafiska ay xanuunsan tahay in muddo -so ah ayna markaasi dabcan xogteeda la haynin sidoo kalena mobeylada amaba telefoonada ay isticmaalaysa uu gacanta ku hayo muqhtaar oktoobar oo ah shaqsiga ay nolosha wadaagayaan waxa ay sheegtay in xanuunkeedaas uusan ahayn mid soo shaacbaxsan sidoo kalena ay markaasi dabcan maskixiyan u xanuunsan tahay jir ahaanna ay u dhimatay farxiyafiska oo ay iska badashay shaqsigii ay horaan ahayd dabcan waa lais yaqaanaa oo labadan ee fanaane farxiifiska iyo sidoo kale farxiyikawra ayaa markaasi ku wada noolaa qurbaha waa dad iska agdhowaa sida ay sheegtay dabeecad ahaana farxiifiska cid ay tahay way taqaanaa sida markaasi farxiikawra laga soo xigtay waxay xilligaasi sheegtay in markaasi ummada soomaaliyeed e ku nool halka ay ku nool yihiin mubaarak iyo sidoo kale farxiifiska ay ka codsanaysa inay ka warqabaan xaalada farxiifiska ayna soo ogaadaan halka uu xaal marayo hase ahaatee arintaasi waa la beeniyey oo waxaa markaasi la sheegay in soomaalidu ay arki leedahay jacaylka ka dhexeeyo mubaarag oktoobar iyo farxiifiska oo markaasi aha dad nolosha wadaagayo farxad isfahan iyo jacaylna kuwada nool taasina soomaalidu dabcan ay dhibsanayso oo ay doonayaan inay warar been abuurah ka sameeyaan farxiyo iyo sidoo kale mubaarag waxaa jirtay in markaasi dad la dhashay farxiifiska ay soo hadleen ayna sheegeen in walaashooda aysan ka warqabin oo markaasi dhowaanahan telefoon xitaa aysan ka qawanayn laakiin ay ogyihiin inay xanuunsan tahay xanuunkeeda ayaana la sheegin nooca uu yahay iyo waxaa markaasi keenay mukhtaar iyo farxiyo fiska ayaanan kasoo jawaabin dhankooda in markaasi dabcan ay xanuunsan tahay farxiyo laakiin waxaa jiray in markaasi muuqaalkaasi intuuusan aada usii shaacbixin in markaasi mukhtaar uu ka hadlay xanuunka la sheegay in farxiyo markaasi uu soo fod saaray uuna sheegay inay caafimaad qabto oo ay balaayo ka fiyowdahay caafimaadkeeda allaha taam ooga dhige wuxuu markaasi sheegay in soomaalidu ay ka xun yihiin wadajirkooda ayna markaasi ugu baaqayaan in waxyaabaha been abuurka ah ee laga faafiyey marar badan intii ay nolosha wadaagayeen laga joojiyo oo ay markaasi waxaasi raali ka ahayn waxay xilligaasi sheegeen inay jiraan beejij magacyadooda lagu furtay kuwaasi oo dabcan lagu magacxumeynaya magacooda iyo dabcann fannimadooda maadaama ay yihiin dad fanaaniina soomaalidan ah maqaam ku dhexleh oo markaasi heesahay soo qaadaan dhinacyo kala duwan ay ka turjumayaan sida jacayl daadis iyo dhinacyo kala duwan

وحمر كاسي دبعا آد آه اللي سكولة وداق يا مقال كاسي يا دو داد قاري ليهين فرحي فسكا يا مبارو اكتوبر نولاش وايكو كلا تاقين وانا سوابتا كنتين عاوي مقال كاسي وبنانكي يما يدو وحانا الوعا دينا يا إن فرحيو يا صدو كلا مبارك يا كلا تاقان حيلي جايز غور يا إنه مبارك يا صدو كلا فرحيو ايا آد آه دليلي يا دو مر كاسي لا دليلي إنه آيه دا أهان وويل كا يريهاي صدو كلا نايسان اسكو قلمين دا أهان سو in oh, yeah, dabcan qofka hadduu ragyahay uuna weyn yahay uu guursan karo haweeney ka da'yar weliba gabadh yaroo markaasi dabcan hadda u madaxa kor usoo qaadayso aad looma dhaliilo oo lagama hadla arintaasi waxaana markaasi dabcan ay noqotaa mid lasoo dhaweeyo oo loo damaashaado farxaddana lala qaybsado qoyska dhismaya hase ahaatee marbo sheekada hadday ay tahay qof haweeneya oo markaasi da ahaan weyn sidoo kalena guursanaya qof markaasi da ahaan ka yar aad baa loo dhaliilaa oo waa laga soo horjeesadaa sida hadda ay cadeyni kugu filantahayba sheekada mubaarak oktoobar iyo sidoo kale farxiifiska oo markiy isguursanayeen dacayado badan laga sameeyey inkastoo iyagu ay muujiyaan isku qanacsanaan isfahan jacayl inay markaasi doonayaan inay nolosha wada qaybsadaan dadyoo badan oo xilligaasi ka hadlay ayaa waxaa markaasi ka mid ahayd wariyaha caanka ah ee eglan saalaaxtaasi oo sheegtay in mubaarag oktoobar uu dhibaatooyin badan u maray si markaasi nolosha uula qaybsada farxiifiska waxay sheegtay in muddo toddobaadyaah uu soomanaa allana uu ka baryeeyey in maalin maalmaha kamid ah loogu yeero dabcan sayiga farxiyo fiska dabcan waxay sheegtay xilligaasi in dhibaatooyin badan uu u maray mubaarag si uu u guursado farxiyo fiska si kastaba ha ahaatee guurkoodii kadib waxaa soo shaacbaxday arin ahayd in markaasi mubaarag ah uu waxyaabo o aanan wanaagsanayn ku sameeyey farxiyo sida sixir iyo waxyaabo caynkaasi a sida dad badan ay sheegayaan ayna xanuunsantahay wejiga ka qiirmatay waa markaafariyokabaro arintaas kaadasayseegtay in farifiska ay xanuunsan tahay qof walba arkan uu ka dheehan kara wejigeeda xanuunka markaas la noosaha waaseegtay in farxiyo keliya loo baahan yahay in indhaa laga fiiriy marka muuqaal ay soo duubto cabsi xooganiyo sido kalecadayka muuqdati aaia waa taanta kaadee muujinsinfarifikaanunsatallawadairatji nay u dhammaatay sida farxiyo kaware ay sheegtay lafteeda waxay tiri farxiyo jir ahaan ayay u dhammaatay halkaas ayayna kaaga muuqanaysaa xanuunka markaasi ay la dhoosha wiil walaalkeeda ah sida uu sheegay ayaa waxaa markaasi dabcan uu cadeeyey in farxio fiska ay xanuunsan tahay laakiin loo sheegin xanuunka nooc u yahay taleefoonkii iyo markaasi meelihii lagala xiriiri lahaana ayna suuragal ahayn in markaasi dabcan lala xidriiro farxikabaro oo sheegtay inay markaasi dhowr jeer waacday taleefoomaheeda ayaa waxaay sheegtay in laba leenoo markaasi laga waacayay ama labo teleefoonoo lagala xiriirayay labaduba uu qabanayo mukhtaar oktoobar oo markaasi sayigeeda ah ayna mar hore ugu dambeysay in farxiyo taleefoomaheedii xitaa ay ka warqabto ooay markaasi tahay qof miyirkeeda u jooga deedna تلفومه هذا يوحي به مركز يدا السجارة ولا يدا هاي قبصني فرحية أيام وفرحية في سكاي وحية هاي مركزي مركز ينول أنت بدن قربها كنا ولا يدا ساعاتي تاني ماركية يزور سدان يدا يوم مبارك أكتوبر اه دبعا ما يصنعين إلى يدي نقطة هل كي كتيم يدا قربها هاي سكست هاي هاتي مقال كعاوي وريجي برهب الشدة آت كل واحد الهيو أيه وحمر كاسي mid soo gabagabayn doono waayihii jacayl isfahan kalsooni iyo nolol wadaag ee ka dhexeeyey mubaarak iyo sidoo kale farxiifiska iyadoo dad qaar ay sheegayaanba inay markaasi nolosha ku kala tagaan halka kuwa qaar ayaa waxay markaasi leeyihiin farxiifiska iyo mubaarak wali way wada joogaan muuqaalka waa muuqaal hore laakiin xaaladda mar walba ayay dhinac kale u daga rogan kartaa aad baad ugu mahadsantaha ila dhammaadka muuqaalka hadii ad nala soo gaartay